ثمانية دين كورس دليل ملحوينة فرماشو أفر سنة يسديت بلود بملحوينة كي هي دلكة هل مر باطلة دافتي ما مركو قدر لسافتي ياه ما مركو أبي هجيس كلا جلابة مركي جبوتي هرير كنجاري لي مات ما مركو جواري هلك كخادية أنا جواه يرثاي مركو يرثي يا هرير كلا يا شيء نهاي ما مركو كي يا هرير خوتشري ميروقي لو وياه أما إمك أول ما سنة خطر صداي تهايها مركي قلب دك حلي ديبي بليتها وراء وشري فصل مدي هرك كخادية أبو روا منصور نجار كديك لي مات ور مركو حاف غراب كجوتي أصب لي يا وارنا وحلك كحن يبي أميتاي ورمركو المهر تري ودو في أميتاي ورتابت مركو حلك أنت كقاضي يو على سبيس بين غدر أميتاي ورب هاي دي اللي قالك أنت لنا يا حبس حنتي نلوجا بتبان إذا جيل هاي وركن نجد جيسته ورب هم الحوين حمنا يا كود جيسنا يا وركن نوض إذا كام حم بنه ورب الحوين فرماج هل كمرة تلو دافت وعي هاي مركو رئيس الوزراء وري حسن على غير حلك كقاضي الله ببلون الرئيس الوزراء سيدو الرادي نيجي problem مع عابي وخسارة رادس كاغي وي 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 Ragi igula telia rankani geliye igada rogroga shada roblo yerey war war ma hisine xaalada Soomaaliya maanta waxay maraysaa hal yiri maalintii madaxweynihii hore Mareykanka Trump laga xirtay Twitter iyo Facebook iyo dhammaan social media saxaafadana TV ga taageeray jiray muddo xilka hayay LD jiray Sky News wariyashii suugu jawaabeen madaxweyne warkan waa been abuur umada uma gudbin karno please share من رواي برعتكون سو قرندوم سباتاي مدحوين فرماجو فيسبوك يا تويتر با ويو فرين ورور ما يسيد مدحوين فرماجو دغريتدي او خالي سو ساري فهد ياسين اوغو مغعابي لتليها امنيه قرنكا ياسين فرين اوغو مغعابي تليها هيئه نبض سويدا اسلامركي لسو غلي تلفزيون قرنكا هودا لوو خني قال لياش مدحوينونا مركي مسؤولين ترفينتا سو وين وحال شاغين لوو دغيستي تليفونادا ورانا وحان قوستي مركي خديجه يا دبي مدحوينها مركي قادن war abd ramaa abd shakur wuxuu yiri saxda ilaahay weer reeli barnaamij maayo ku baaqay war kaba lagu asmiyo yiri musharax madaxweynaha ka tan islaamiyo yiri war warkayga dhaxgelinina abd ramaa wuxuu yiri madaxda maamul goboladeeda siyaasiyinta iyo saraakiisha wali cabsida ka qaba in faad iyo farmaajo soo noqdaan indhaha kala fureen doon si degaysayna saaran yihiin ha ka degeen intay san la qoosin war waxaan maqli jiray marka doontu degayso dadka saaran dusheeda dabal way dayane war waqlo anina wari kale ba deegi jiray doomba mareeso badan doomba mareeso doomba mareeso majawa jawaysida war war maaysan wasiirka hore arimaha gudaha abdi faarax juuxa wuxuu yiri madaxweynaha oo kiyana iska bixi hareeraha eeg codka kalsooni darre ee shacabka iyo muusiga dhamaadka dhageyso wuxuu kale yiri madaxweynaha wajaha qaldanta siyaasadda iyo dhamaadka saacadda war wasiirka hore arimaha dibadda yusuf garaad waasaga juhaas kumar xilka laga xayoobshay wuxuu yiri halis baayay muuqata ka culus weerarka iyo weerariska ku kooban warbaahinta ee u dhaxeeya xafiisyada dalka ugu sareeya kaasoo ku soo beegmay xilli xasaasi ah war bilaash aan hin raaga saana madawini farmaajo maalintii la dooradi shacabki tirada badan ayay banaan bahi yaa wili rooga war madayo madaxweyne farmaajo markii la doortay hadii malaayiin u banaan baxday markii shalay la isku dayay in la abaabulo banaan bax lagu taageerayo isaga iyo faad 12 qofada oo wajiyada qarsataan la helay arya bislow taas waana ku filan anigu waxaan dhihi lahaa arimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaajireen arimuhu ayaa maahan ma ahaasay ahaajireen war abdullah waxaan maqli jiray godob iyo cadaawa malaha guriga ii yaale aniga isu geystay xumaan la ima gaarsiin waraanin wali ba deegi jiray irsila ana isdigay idna er samaye idna er samahaye waranu waxaan la yaabay igraan hooyadeed waxay tiri gabadhayda shirqoolkeeda waxa ka dambeeyay faad yasiin yasiin faray iyo kullane marka waxaan la yaabanahay intii la eedeeyay madaxweynuhu waa ka isku bedbedelayee muxuu bashiir goobe ku qoonsaday war bashiir goobe ah sargaalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ahna oday waayay arag oo xitaa hay'adaan sirdoonka madax ka soo noqday madaxweynuhu muxuu 20 jir uga doorsaday war yasiin faray xilki waa lagu wareejiyay la yiri xafrada Twitter ka dhacday miya arriyada Twitter ka wixii la doonaa lagu qoraa la yiri waxaan la yiri taliyee ciidanka waran oo amniga hay'adda nabad sugidda masuul ka ah waxa uu yiri anigu amar yasiin xilligu la wareejiyo ima soo gaarin ciidan duufan la yiri oo nabad sugidda la geeyana hal layga sikiyo yiri minaan balaaya laga shaqeeyayne muga waxa la yiri yasiin qolow hor uga deganay maha oo iska dhex joogaa xafiis lagu wareejiyay ma jiro warnimay arbacadan intaan ogahay waa
أربعة يقول رئيسي أربعة يخرج أي ولا تي وكفى شلمي.